جامعة American University for Human Science oo ah jaamacad heer caalami ah waxa markii ugu horeysay ee farac ka furanaysa Soomaaliya aqoonyahanno macallimiin iyo arday ayaa ka qayb galay munaasabada lagu daahfuray jaamacadda American University for Human Science xarunteeda Muqdisho mas'uuliyiinta jaamacadda ee qaar ka mid ah dadka ka qayb galay munaasabadan oo hadal kooban jeediyay ayaa amaanay qof walba oo kaalin ka geystay sidii jaamacaddan loogu furi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa maanta sidaad arkaysaan shicaarka ah American University for Human Science oo maqarkeedu weyn yahay Mareykanka, بعد جهد iyo negotiation aad u dheer ka bacdi waxaa inoo suurta gashay in markii aan ogaanay in baahi dhab ah ay jirto Soomaaliya khaasatan gobolka Banaadir iyadoo insha allahu tacaala aan ku baahi doono faracyaha gobollada kale ee Soomaaliya inta dhan waxay soo jiitay number one markaan arko arday master ama PhD ka haysto jaamacad Mareykana waxay tarayso waxay tahay dadka waxa lagu cabiro marka measurement la sameynayo qofkan xagga jaamacad shahaado xagga ka sitaa waana waxa keenta hadda adduunka nalagu qasbayo first wall second wall iyo third wallka markaad ka wadato first wall shahaado aad ka wadato iyo kala duwantahay markaad ka wadato first wall waaya dalalka first wallka waxay u ordaan inay adduunka dominate garayaan sida taqaaniinba dalalka second wallna waxay isku dayaan mar walba inay ayagu isku filaadaan meesha third wallna uu badanaa u ordo deynta iyo loans and aid ka ugu badan inuu helo madaxa jaamacadda American University for Human Science xarunteeda Muqdisho Axmed Cabdirasaaq Cabdullaahi Qamsa ayaa sheegay in jaamacaddani ay fursad u tahay ardayda Soomaaliyeed jaamacaddu waxay kaloo bixinaysaa undergraduate-ka oo bachelor-ka ugu horeeyo oo ay jaamacadda bixinayso takhasusaad kala duwan jaamacaddu waxay bixinaysaa graduate course oo laba qayb ka kooban master degrees oo 13 koorso ah oo barnaamijka xamar loo ogolaaday 13 koorso ee barnaamijka xamar loo ogolaaday ama Soomaaliya ama East Africa 13 wuxuu ka kooban yihiin laba hab oo ay ku noqonayaan 26 Aweys Maxamuud Jilcow Honkable TV Muqdisho.